maayir ka gabilay iyo madaxweynaha muuse biixi cabdiba waxaan leenahay madaxweynuhu noloshiisaba ha sii hayo xukuumadda maayirkana waxaan leenahay noloshiisaba ha sii hayo maayirnimada sababtu waxay tahay magaalada gabilay waxaa soo badanaya bulshada adeegsanaysa isticmaalka wadooyinka iyadoo gabilay hadda ay dhinac kasta u fidayso ayay dowladda hoose degmada gabilay waxay dib u casriyeyn ku sameysay afar waddo oo horow jajabnaa amaba duugoobay taasoo dhibaato badan ku haysay gaadiidka bajaajka oo sida badan wadooyinkan isticmaala dowladda hoose degmada gabilay oo kaashanaysa barnaamijka g b l g ga ayaa wadooyinkan dhigtay roog casri ah si loo fududeeyo isku xirka xaafadaha magaalada gabilay oo wadooyinkan ay isku tallaabiyaan wadooyinkan oo ku yaala goobo muhiim ah amaba halbowlo ah ayaa isku celcelis ahaan isku noqonaya 3 kilomitir waxaana maanta dhammaystirkooda soo kormeeray maayarka magaalada gabilay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagu hubinaya tayada wadooyinkan ugu horreyntii qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tibaxay ahmiyadda wadooyinkan ay bulshada u yeelanayaan waanu soo aragnay saylac baanu ka nimi waa yaro daalannahay iyo boorame laakiin waan soo kormeernay wixii la qabtay oo dhan ay wadooyinkii kow ka yihiin briijkii wax badan oo degmadu hirgelisay waanu ku hambalyaynaynaa marka anigu hambalyo anigoo magaca ku hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo jelbiji iyo u c d f ba madaxda degmada iyo degweynaha reer gabilay ay loo yaagtaagan wasaaraddii kulli waan idinwada salaamaynaa injineerada maayarka degmada gabilay maxamed amiin cumar cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose injineer cabdiqaadir maxamed cabdi ayaa iyana sheegay inka dowlad hoosaana ay ka go'an tahay fulinta iyo horumarinta adeegyada bulshada halkan aynu joogno oo ah waddada u dhaxaysa xaafadaha 18 May iyo laag barako oo noqonaysa waddadii ugu dambaysay ee aynu ku soo xidhanay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynayay waddooyinkii hore laamid ahaa ee magaalada marayay kuwaasi oo aynu abgrading ku sameynay roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo ilaahay noo suuro geliyey inay si nabada inoogu bilaabmaan oo inoogu dhammaadaan baa mahaddaale mashaariicahani waxay ka mid ahay mashaariicihii 2021 sannadkii tegey oo wakhtigan ay soo gaarsiisay daamirka oo dalka ka kala go'naa hase yeeshee alxamdulilah aynu maanta u joogno gebagabayntoodii oo aynu soo afmeeranno wuxuu ka mid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dowladda hoose magaalada gabilay ka waddo dadweynahana runtii waxaanu xasuusinaynaa uun inay qaybtooda ka qaataan waddooyinkan sidaa injineerku sheegayay xeelaha cadowga koowaad ee waddadu waa biyo marka de inay dadkuna iska xil saaraan annaguna aanu diyaarinno sidii biyomareenno casriya loo samayn lahaa sida haddaba kuwa ka socda xaafadda 18 May sidoo kale waxaa socon doona dhiraintii waxaa socon doonta iftiimintii oo waddooyinka ku lamaan keliya waxaa noo dhiman waxa weeyaan kadoos ahaan inaan samayno lightinkii inaan ku xidhno iyo inaan khadkii dhexe ee cagaarnaa ee caddaanka iyo cagaar suujiga aan khadkaan marino oo runjigana insha allah aan rajeyno inaan marin doono waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka iyo waxqabadka deegaankeena gabili aan ka wadno inaan mar kasta aan joogtayno oo aan mar walba ka fikirno maxaa ka wanaagsan waxaan ee la qaban karaa waxaan qof iyo shaksi iyo koox ma laha kolba cidda joogta shaqada ha noqoto waajibka ha saarnaado laakiin ciddaas kale waa dadweynaha reer gabilay iyo dadka reer gabilay ayaa leh dhaxalkan iyo ayahan marka qof kastaoo reer gabilay inuu dareemo inuu waxaan isagu leeyahay oo biyaha sidii looga ilaalin lahaa iyo sidii waddada tayada loo ilaashan lahaa inaan ka wada shaqayno oo gacmaha isku qabsanna ayaan runtii aad iyo aad usoo jeedin lahaa ugu dambayntii hooyo xaliima diir iyo cadaawe oo deggan agagaarka goobaha waddooyinkani maraan ayaa ka mahad celisay casriyeynta waddooyinkan lagu sameeyey maayirka gabilay iyo madaxweynaha muuse biixi cabdiba waxaan leenahay madaxweynuhu noloshiisaba ha sii hayo xukuumadda maayirkana waxaan leenahay noloshiisaba ha sii hayo maayirnimada sababtu waxay tahay waxqabad ballaadhan buu ka sameeyey gobolka cagaaran ee weliba magaalada gabilay waxaa ka mid a waddooyinka maanta muuqda waa markii ugu horreysay magaalada gabilay oo 5 waddo lagu sameeyo dib u casriyeyn waddooyinkaasi oo ahaa waddooyin hore loo sameeyey oo wakhti xaadirkan duugoobay waa jacfar cawl hereri telefishinka sahan magaalada gabilay